gudoomiye ku-xigeenka degmada gaalkacyo ee galmudug maxamed cabdi cilmi ayaa maanta shir gudoomiyey kulan laysaga xog warsanayay abaaraha iyo xaaladaha ka jira deegaanada hoos yimaada degmada gaalkacyo. Kulankan oo ayaa intiisa badan waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaasha deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada gaalkacyo, waxaana looga dhageystay warbixinna la xiriira xaaladda abaaraha xilligan adag ee ka jira deegaanada ay matalaan, islamarkaana ay ka yimaadeen kuwa oo sheegay in xaalad abaareed oo aad u daran ay ka jirto, islamarkaana dadku haysato biyo la-aan, cunno yari, iyo sidoo kale xoolihii oo aan haysan baad iyo biyo midnaba. Gudoomiye ku-xigeenka degmada gaalkacyo injineer maxamed cabdi cilmi ayaa markii kulanku soo ilaaday kaga warbixiyey warbaahinta kulankan iyo qodobadii laysaga warsaday, waxa uuna baaq u diray dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka ka oo ku aadan in ay gurmad degdega la gaaraan dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada hoos yimaada degmada gaalkacyo. Waxaanu halkan ku qabannay kulan ay isugu yimaadeen degmada gaalkacyo deegaanada hoostaga oo in ka badan ilaa 70 deegaan oo degmada gaalkacyo hoos tagta. Ayaanu halkan warbixin ku kala qaadanay xaaladaha adag ee ka jira deegaanada. Waxaanu garanay inaanu maanta halkan dhammaan gudoomiye deegaanada inaan u yeerno iska wareysano xaaladda adag ee hadda deegaanadii ka jirta. Aragtidayada haddii Ilaahay idmana aanu ka soo gudbino halkan, marka waxaa maanta ka dhacay shir aad u muhiim ah oo u dan ah bulshada deegaanadan degmada gaalkacyo hoos tagta. Runtii Ilaahay baa naga saari kara xaaladda adag ee abaare ee ka jirta deegaankan. Ilaahay baan gacantiisa weydiisanaynaa Ilaahay inuu naga saaro. Wax maanta bilo aadan iyo cid kale ay kafayn karta maahan. Marka koowaad Ilaahay aanu barino Ilaahay inuu naga saaro culayskaas. Ilaahu naga saar, Ilaahu naga saar, Ilaahu gacantaada nagu filana gacantaada wax nagu sii. Tan labaad waxaanu baaq u diraynaa dhammaan hay-adaha gargaarka ee ka howlgala gobolkan mudug ama degmada gaalkacyo iyo inta hoos tagta. Sidoo kale waxaan u diraynaa wasaaradda gargaarka dowlad goboleedka galmudug, sidoo kale waxaan u diraynaa ergeyga arrimaha bini-aadanimada dowladda federaalka xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaanu leenahay ergeyga xildhibaane, deegaanadani waxay ka mid yihiin deegaanada aad mas-uuliyadda u qaaday. Deegaanadan 4 xilli roobaad roob ma helin, dadka degani marna waxay xeebay u cararhayeen oo xoogaa xiin yar laga helay, marna gobollada Puntland bay u cararhayeen. Haddana waxay ku soo laabteen deegaanadii ay deganaayeen abaarta ahaa. Xoolihii iyo duruufo adag baa ka jira. Waxaanu leenahay si degdeg ah ha loogu soo gurmado. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, gaalkacyo.